kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhageystayaal meel walba aad joogtaan barnaamijka warhaka haro oo marti inoogu yahay wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda Shabeelle mudane Cabdi Shakuur Shaasha Shaasha soo dhow marka hore sharaf ay noo tahay inaad kusoo dhawaato warbaahinta City annagoo wax ka weydiin doona wax badan oo ku saabsan noloshaada waa dhowahay aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa way hay marka hore Shaasha soo dhow dad badan ayaa laga yaabaa inay wax badan oo ku saabsan taariikh nololeedkaaga u baahan yihiin inay wax ka bartaan marka ugu horeyn waa ku meesha Shaasha Shaasha waa nin dhowr iyo 8 sano jir ah Soomaali ah ka soo jeeda qoomiyadda Jirarweyne ka tirsan beelaha reer Shabeelle kana ah Gazar aniga waxaan ku dhashay 1989kii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sida la ii sheegay waxaan ku dhashay meel la yiraahdo Tabakaay Madow kadib markii aan 2 sano gaaray waxaa dhacay dawladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ka mid ahaa caruurtii lala qaxay ee Soomaaliya lagala qaxay waxaana hooyo iga sheekaysay inaan ahaa nin buuran oo aad u culus dadkuna ay aad u baqayeen oo la dilayay oo haweenka la kufsanayay oo yacni wax kasta oo bini aadamnimo ka baxsan la sameynayay marka qof walba wuxuu la cararay naftiisa hooyo iyo waxay u qaxeen dhinaca Shabeellada hoose waxay ii sheegtay in xataa mar ay dhigtay iga tagtay haddana dib iigu soo laabatay culays aan cuslaa iyo dhibaato waagaas jirtay awgeed kadibna waxaa iyadoo dagaaladii iyo rafaadka ay socdaan waxaa Soomaaliya yimid UNISOMTI hooyaday iyo aababa waxay labadaba shaqo ka heleen hay'ad UNISOM oo ay u shaqeynayeen ama howlgalka UNISOM ay ka mid ahaayeen shaqaalahooda dib Muqdisho marka ugu soo laabanay kadibna dhibaatooyin kala dalka ka dhacay UNISOMTI dalku isaga baxday kadib haddana mar labaad aan qaxnay 1994 ilaa 1995 taqriiban waxaan u qaxnay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo waagaas ay jareerta u taqaanay Sacuudi yareey ama la dhihi jiray Sacuudiga yareed Allahumma musta'aan marka waxaan xasuustaa intii aan soconay waxaan saarnay gaari loo yaqaan noocan la yiraahdo Jeep iyo remolkiisa waxaan yacni Muqdisho iyo Boosaaso u soconay wax ka badan 7 habeen iyo 7 maalin tar xasuusto dhabaha gobolada dhexe ee dalka waxa inoo galay koox tuuga burcada hooyo Ilaahay khayr ha siiyo adduunyada aakhirana Alla jannaha geeyo oo ha wanaajiyo mar kasta lacag yar oo aan wadanay oo cunto ahayd marka markay tuugadana qabsatay oo jidka la isu galaayay baabuurta waa la dhacayay haweenka waa la kufsanayay Ilaahay kufsigu naga badbaadiyay laakiin dhowr mar waxaa nagu soo aaday tuugo dadka aad u dhacaysay marka lacagtii aan cunayna ay yarayd gaariga nooliga u wadanay ee hooyo waxay ku fikirtay in bac ay ku duuduubto bac khafiifa kadibna caagad yar oo saddexla ah oo kan maxaa la dhihi jiray biyo lagu shubto ah oo biyo noogu jiray aan cabayno ay hooyo intay lacagtii bacdi ku xirtay ku riday kadibna caagadii aniga ii dhiibtay anoo yar Ilaahay waa noo badbaadiyay lacagtaas ugu dambeyna gaalkaxay aan ku tagnay saasaan marka dambe gaalkaxay uga tagi doonaa Ilaahay waa noo badbaadiyay laakiin dad badan oo gaariga saarnaana waa la dhacay waan xusuustaa siday wax u dhacayeen qayb ka mid ah waa garanayaa marka nolosheyda saas iska ahayd markaan Puntland tagnayna waxbarashadeyda dugsiga Qur'aanka waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso sidoo kalena waxbarashadeyda maadiga waxaan iyadana ku qaatay magaalada Boosaaso waxaan ka mid ahaa arday lagu furay dugsi hoose dhexe sare biyo kulule oo xaafada biyo kulule ku yaallo before intuusan dugsiga noqonin wuxuu ahaan jiray ama iskoolka noqon wuxuu ahaan jiray dugsi quraan ee adda UNICEF aad noo imaatay marka waxay dugsi quraankii u ballaarisay in
يعني iskuulna laga dhigo dugsiina dhinac laga dhigo ardaydaasna ay wax barashada si lacag la aan ay ku bartaan muddo ayaana sidaas ku dhiganeeyna inkastoo markii dambe gaab ee wax barashada iga soo gashay marka shaasha waa ninka noocaas ah waana ninka hadda ku fadhiya way hay een waxaan filayaa in dadku inta badan ay ka bogteen ee meeshad ku dhalatay iyo goobta dhalatay iyo in yar oo ku saabsan noloshaada qaybaha kale noloshaada waa ugu gudbi doonaa marka hore een shaasha xalaga wada magacan wuxuu kugu baxay magac hooyo iyo aba ku biciyeena magac waqtiga dhalinnimada baxa maxaase laga wada shaasha dad badan laga yaabaa inay su'aashan is weydiinaya een shaasha waa naanays een magacan markii aan wariyaha noqday ayaan soo koobay oo aan shaasha ka dhigay laakiin ka hor wuxuu ahaa shaasha balaay yaani waxayna igu baxday waxaan ahaa marka dhalinyarada la yahay ama la yaryar yahay waxaa jirta caruurta ama dhalinyarada qof hogaamiya oo kasoo dhexbaxa marka daansigan aad u dheeli jiray yoyoga dadka qaar ayaan wada dheeli jirnay dadaa ka nool waxaan ka xasuustaa gabar abshira dilwaala la yiraahdo oo aad magaalada boose aan ku ogaa markii igu war dambeysay iyo dad kaloo badan dhalinyaro badan marka waxaan ahaa adiga koox dhalinyaraan aniga hogaamiye u ahaa marka kooxaha magacyo yacni lahaa oo waa laysu bixi jiray xaafadaha laysu bixi jiray aroosyada waxaa dhici jirtay in marka aroos la dhiganayo oo kale lagu tartamo oo hadda dadka hadda joogaan aniga ka mid ahay ani waxaan soo maray laba marxaladooda yacni waxaan gashan jirnay anaga dhalinyaronimadkeenni welina dhalinyaro ahay nin weyn maahi laakiin waagaas waxaan gashan jirnay surweel aad u weyn oo elefanti la yiraahdo oo marka aad luuq galayso kaa horumaraya yacna meesha hadda sarwaalada tubada ah la gashto waaga surweelo waaweyn ayaan qaadan jirnay iyo funaanado iyagana aad u waaweyn oo aduu qofka jilbaha u tagaayo 5 cm noocaas saasaa loo labisan jiray marka aduu nin saasaan ahaa dhalinyaro ah oo waxaas daansi daansiga iyo ku lug leh marka magacaas kulley aniga iyadoo lay dhahaayo unbaan hadda xasuustaa laakiin sifo gaara oo ma garanayo laakiin waxaa jirtay yani filimaanta iyo hindigana aad aan u jeclaa waxaa jira marka filin cali dheer inuu yahay umalaynaya oo layirahdo shaash miya shaash shaasha in layirahdo umalaynaya ama shaanshaan marka eregan balaayda waxay iyadana ahayd balaay oo ingiriis aan ka wadnay marka shaashaaga cayaara ayahayd shaashaaga cayaara marka shaasha balaay ayuu magaca ahaa reer bariga waxay dhihi jireen shaasha balaay ilaa haddada ay yaqaano marka markaan media kusoo biiray magaci waa ila dheeraaday marka oo markii warka la akhrinayo un cabdishakuur shaasha balaay la yiraahdo wax dheera ila noqotay marka waxaan qaatay in aan gaabiyo magacii oo balaayda aan reebo aan raado cabdishakuur shaasha laakiin magacu saasuu ahaa saasuu ku baxay shaasha haddana saas ayaa laygu yaqaanaa.